waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirayaa eheladii ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen saraakiishii ciidamada ee ku shahiiday falkii argagixisada galabta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa eheladii dadkii shacabka ahaa ee waxyeellada kasoo gaaray falkaas bahalnimada ah. Waxaan dhammaantood Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed samri iimaan uu ka siiyo. Waxaan cambaarinayaa falkan argagixisada ku beegsadeen saraakiisha iyo dadka rayidka ah oo tusaale u ah sida argagixisada uga fog yihiin naxariista, diinta iyo dhaqanka suuban. Argagixisada falkan geysatay marnaba nama niyad jabin doonaan, mana hor istaagi doonaan horumarka iyo wanaagga aan u hayno shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay iska kaashadaan, iskuna duubnaadaan, una midoobaan la dagaalanka cadowgan u diidan nabadda iyo horumarka.